اهلا وسهلا صاحب بيال انتان مقالك فرين وحنج الله يسينا وكحسوسينا الله يقريسيد مقالك وسيبوينك ديغانك يسكوري ما داد عالميك يا وحي بربر اوغيسان البحن ماد عسريك ارين كاسنا وحي سببت ايه وقويك اميريكا يكسا ميسان تو دولد مدح بانان او جمهوري اه او لغو مقعابو بانيم دولد داني بانيم وحيك كوبان تاي سدح يوتوبان دوغمو عاسمان وحاوها مقال لغو مقعابو كابيتول magaalada caasimadda ee capital waxaa ku nool dadka ugu tijaarsan iyo sidoo kale dadka ugu quruxda badan waxayna sidoo kale deeqaysiiyaan dhamaan dadka ku nool deegaamada kale laakiin si caasimadda capital si naxariis darro ay u la dhaqantaa dadka ku nool degmooyinka kale sababta la aligeed maalmaha kamida waxaa qarxay dagaal sokeeye khaasatan waxaa soo qaaday jabhadooyinka degmooyinka hoose iskoor imaadkaasi waxaa ka dhex sameysmay qolyo fallaaga ah maalmahaasi waxay ahaayeen maalmaha madow intii loo gudo jiray maalmahaasi laba caruur ah oo ka dhashay dadka dabaqada sare ayaan aragnay iyaga ordaya wadooyin cilaa waxayna isku dayaan inay helaan aabahood laakiin si lama filaan ah ee durjoog ah ayaa ka hor yimaaday caruurtii waxay bilaabeen in ayaga iska mashquuliyaan oo ay dhuuntaan kadibna waxay arkeen in ayagi meesha ku dilay oo hilibkii halkii ku cunay caruurtiina waxay bilaabeen inay dib ugu ordan gurigoodi halkaasi ayaydoodi ayaa u sheegtay war xoon warkaasi waxa uu ahaa fallaagada degmada 12aad ayaa waxay dileen aabahood cunuga weyn ee curadka ayaana waxaa loo dhiibay dhaxalka kaliya ee uu uga tagay aabihii 13 sano kadib ee dhacdadaasi maalmihii madooba waa ay dhammaadeen hadda caasimadda capital waxay noqotay magaalo aad u qurux badan laakiin si degmooyinkii kale weli waa ay jiraan laakiinse waxaa ka dhexeeya heshiis ee ku wada dhaqmaan dhammaan degmooyinka heshiiskaasi waa in sanad walba loo dabaaldego musiibadii hore ciyaartaana waxaa lagu magacaabaa ciyaarta gaajada degmo kasta hal dhalinyaro ayaa laga keenaa qofkaasi ayaa degmadiisa matala halkaasi xusuuq ba'an ayaa ka dhaca ilaa qofka ugu dambeeya uu noqdo guuleystaha rasmiga waxaana la siiya abaalmarino aad u tiro badan 17 sano kadib markii heshiiskaasi la abuuray cunugii yare ee horey loogu sheegay in aabihii uu dhintay ayaan aragna oo hadda kore oo lagu magacaabo Koryo waxa uu la nool yahay aydeedii iyo sidoo kale gabartii yareed ee la socotay oo lagu magacaabo walaashii Tigris nasiib darro si xaaladda dhaqaale ee qoyskani waa mid aad u liidata waayo warshadoodii ayaa horey ugu burburtay dagaalka ay ku nool yihiin xaalad faqriya laakiinse muuqaalkoodii kore waxaa loo maleeyaa inay yihiin tujaarta magaalada Koryo mid si adag wax uga bartay akadeemiyada isagoo rajaynaya inuu ku guuleysto deeqda waxbarasho ee jaamacadda taasoo ka badbaadinaysa inuu helo shaqo aad u hooseysa markii la gaaray waqtigii ay bilaaban lahaayeen ciyaarta gaajada Koryo ayaa waxa uu ku biiray barnaamijka la talinta taasoo macnaheedu yahay caawinta mid ka mid ah abaalmarinada degmooyinkani ka baxa madaxa duqa magaaladani oo lagu magacaabo Gool ayaa timaaday iyadoo u yeertay caawiyaheedii oo lagu magacaabo Kaaska ninkani waa ninka abuuray ciyaartani dadka hortoodii ayuuna TV-gii ka shiday Kaaska ayaana ku dhawaaqay hadda abaalmarinta deeqda waxbarasho lagu magacaamin doono darajooyinka ugu sareeya ee uu qofka keeno ee hadda abaalmarintaasi waxa ku guuleysanaya qofka noqda la taliyaha ugu fiican dabadeed Kaaska ayaa soo bandhigaya sida degmo kasta qofkii u tartami lahaa ay u soo doortaan Koryo waxa uu ka xumaaday markuu maqlay in degmada 12aad ee gabar ka soo tartamayso gabadha laga soo doortay degmada 12aad waa gabar lagu magacaabo Lucy markii masraxa soo fuushay duqii degmada ayaa bilaabay inuu dhurbaaxo dadweynihiina waxay bilaabeen inay qaadaan heesti ay horey u qaaday Lucy Lucy ayaa kacday iyadoo deeday inay guuldareysato waxayna bilowday inay qaado hees diirimaad leh waxaana halkani laga shaacinayaa inay gabadhani aad ugu fiican tahay ciyaarta sidaa darteed Koryo waxa uu arkay in gabadhani ay leedahay awood u khaas ah muddo kadib dadkii ka tartamay degmooyinka kale ayaa waxaa la keenay caasimadda capital Koryo ayaa u bax soo qaatay isagoo u kasbado inantaani kalsoonideeda laakiinse inantaani ma aysan cajabin isagu waxa uu rabaa inuu isku daro tareenka qalalaasi yar oo meesha ka dhacay Koryo waxa uu suurto gashay inuu gudaha u galo tareenka oo uu ka mid noqdo dadkaasi kooxdii markay gudaha ninkani ku arkeen ma aysan jeclaysan nin sidaan oo dhan u qurux badan Ribar ayaa ugu hanjabay inuu dili doono sidoo kale dadkii kale waa ay ku raaceen si kastaba Toulouse ayaa joojisay oo dadkii u sheegtay in la dili doono haddii ninkani waxyeelo loo geysto isla markiiba gaariga wuu istaagay albaabkii ayaana la furay kooxdiina waxay ku soo dul dhaceen meel qafis ah waxaana ogaanayna in dadkani halkani loogu hayo sida beerta xayawaanaadka oo kale
wariyuhu wuxuu halkaas ku arkay Kariyo oo uu bilaabay inuu dadkan u wareesto laakiin Seluzi ayaa magrafoonka hortimaaday oo soo muujisay bandhig aad u wanaagsan iyadoo sharaxday in asal ahaan baaysan ka soo jeedin degmada 12aad kadib markaa Luzi ayaa ka dalbatay Kari inuu xoogaa cunto keeno sababta qaarkood maalmo waxba ma aysan cuneen akadeemiyadii ayuu dib ugu soo laabtay markaas kaaska ayaa Kariyo bilaabay inuu ka canaanto waxa uu sameeyay maadaama uu shuruucda ka soo horjeedo laakiinse gowl ayaa timaaday oo u maleysay in ninkan uu yahay wax qabadkiisa mid aad u caqli badan gowl saaxiibkiisii ugu wanaagsan oo lagu magacaabo Sajinas ayaa bilaabay fursad uu kaga caawanayo in ciyaartani ay tahay ciyaar akhlaaq xumo ah Kari ayaa ka hadlay dadkaasi xaaladiisi isagoo u sheegay qofkaas oo halkaasi yimaada waa inuu u geeyaa waxay cunaan dadkaasi gowl ayaa markaas soo jeedintaas u sheegtay in qoraalaha loogu gudbinayo madaxa sare gowl saaxiibkiisa ayaa waxay xoogaa cunto u keeneen dadkii qafiska ku jiray waxaana ka aqbalay Lucy dadkii kale oo meesha imaanayay haweeney ayaa bilaabay inay biyo ay ku jeesto dadkii qafiska ku xirnaa taasoo gabadhaasi ka caraysiisay waxayna bilowday in gabadhii kale ay mindi ku dhufato qof kastaa meesha ayuu ka cararay cabsi darteedii laakiin Sakari ayaa gabadhii u soo cararay balse uu u dhayo isla maraanta qoliyi ilaalid ayaa meesha yimaadeen gabadhii ayaana meesha laga kaxeeyay maalintii xigtay Kari ayaa waxa uu bilaabay inuu la kulmo madaxa ugu sareeya isagoo aan wax fikrada ka haysan wixii shalay meeshaasi ka dhacay intii fasalka loo guda jiray kaska waxa uu ku dhawaaqay in fiidka ay jiri doonto bandhig telefishin oo abaalmarineed sidaa darteed la taliyaasha waxaa la siinayaa saacad ay ugu hadlaan xeeladahooda kaska waxa uu rabaa in gabadhan ay meesha ka hayso sababta awgeedna iyani waxay ka dalbatay in gitaar loo keeno dabadeed Kariyo ayaa imaanaya xafiiska ugu sareeya ee deganeed gowl halkaasi waxaa la socotay saaxiibtiisa caruurnimada ee Salamansiya xafiiskani waxay ku arkeen xayawaano badan oo qafis ku jira laakiinse dhammaantoodii arrin kale ayaa ka yaabisay arrinka ka yaabisay ayaa ahayd inay arkeen taanki dhan oo ay ka buuxaan masaska barwadii waxay sheegtay in masaskan ay dad kale yaqaaniin waxaana ku kala garanayaan urtooda markaa Salamantri ayaa warqad ku tuurtay laakiinse maadaama marqadu aysan lahayn udgoonka Salamantri abeesadii ayaa isla markiiba meeshii ku qaniintay waxaana meesha kasoo gaaray qoliyaha gargaarka muddo kadib hagayaasha iyo tartamayaasha waxaa la siinayaa 15 daqiiqo oo tababar ah si lama filaan ah goobtii qaraxyo badan ayaa ka bilaabmay saqafyadii ayaa sidoo kale soo burburay sababta awga dhismihii ayaa soo jabay dad badan oo dilayaal ah ayaa goobta soo galay si ay u dilaan dadkani Luzi waxay u soo orday si u badbaariso Kiro oo markaasi jaakadiisi ay dab qabsatay laakiin isla markiiba iyadii waa la qabsaday Kirona waxa uu aakhirkii ka kacay isbitaalka waxaana markaasi la joogay Sejanu iyo sidoo kale walaashiisii Tigres waxayna u sharxeen in arrinkaasi ahayd bam ay soo rageen qolyaha fallaagada waxaana halkii lagu dilay 4 tartamayaasha ah kadib bandhiga TV-ga waxaa kasoo muuqday Luzia oo ku luqeynaysa hees qurux badan gitaarkeeda taasoo ku oysiisay daawadayaal aad u tiro badan markuu guriga kusoo noqday waxa uu arkay dooli dhintay waxa uuna ogaaday in dooligaasi uu isticmaalay sunta budada ah kadib sunta ayuu bilaabay inuu qariyo waxa uuna beerta xayawaanaadku u aadaya inuu la kulmo Luzi Luzi ayuu siinayaa suntii si ay isku difaacdo kadib maradiisi ayuu bilaabay inuu kaga nadiifiyo wejigeeda maalintii xigtay tartamayaashii soo haray waxaa la geynayaa goobta halka la taliyaashiin ay imaanayeen akadeemiyada si ay si toosa u daawadaan ciyaartooda kaasi ayaa bandhigu u soo bandhigay inuu wado warqad uu ku saadaalinayo qofka noqonaya guuleystaha gudaha markay soo galeen waxay arkeen in Marcus uu meesha ka laalaado oo la xirxiray tirinta ayaa la bilaabay ugu dambeyntiina ciyaarta ayaa bilaabatay qolyihiina qof kasta waxa uu bilaabay in midka kale uu ugaarsado qaarkood waxay ahaayeen kuwa isdifaacaya halka kuwa kalena ay ahaayeen kuwa weerar qaadayaal ah Luzia iyada waxay ka mid ahayd dadka naftoodii difaacaya waxayna raadinaysay saaxiibkeedii yaraanta ay ka wada yimaadeen degmada 12aad dadku mid mid ayay u dhimanayeen Luzina waxay ku dadaalaysay inay nafteedii ay badbaadiso isla maraanta kaamiradu waxay qabanaysaa gabar lagu magacaabo Lamina oo ahayd dadka tartanka qaybgalaya waxayna u ambabaxday si ay Marcus u soo hubiso halka isna uu dalbanayay caawimaad iyo in loo naxariisto naantaasi faas ayay adeegsanaysay waxayna bilowday in Marcus ay meesha ku disho
kiro waxa soo dhashay shaashada ayuu ka daawanay aynu u wareegno dhinaca ay fagaara waxaan aragnay in Lucy hadda la soo weeraray miradu waxay qabanaysaa ninkaas wajigiisa korna waxa uu xaqiiqsaday in ninkan uu aad u waman yahay waxa uu madaxda ka dalbaday in biyo loo diro markaas kiro ayaa u diray diyaarad helicopter ah oo wada biyo isla markiiba biyihi ayay heshay halka dhinaca kale laamiina ayaan aragnaa waxay saaran tahay tirkii ay ku dishay markaas isla mar ahaanta ayana waa la soo weeraray waxay rabtay inay isdifaacdo laakiinse waa laga awood badnaa oo si xun ayaa meesha loogu dilay dhinaca kale Lucy biyo maysan isticmaalin waxay bilowday in biyaha ay ku daadiso dhulka iyadoo markaa ku sayrinaysa suntii hore kiro u siisay waxayna bilowday inay ku dhuumato marinka oo mareenka dabadeed kooxdii dhexdoodii ayaa waxay ku murmeen dhalada biyaha in iyaga ka mid ayaana halkii isku dilay kooxda kale ee soo hartay ayaa waxay bilaabeen inay raadiyaan dhibanaha kale isla mar ahaanta gabar aad u yar oo aan waxba galabsan ayaa waxay isku dayday inay biyaha caabto halkii ayayna ku dhimatay gabadha beedi river ayaa goobta yimaaday isagoo murugo ku qeylinaya Lucy-na way oynaysay iyadoo u maleysay inay hadda dambi gashay isla mar ahaanta Ruberna waxa uu bilaabay inuu soo aruuriyo meedadka dadkii halkan ku wada dhintay isagoo kafan ahaan ugu daboolaya caleenka caasimadda ee Capitol waxa uu isku dayay inuu fariin u diro dhammaan dadweynaha si lama filaan ah madaxa magaalada ayaa kasoo dhexgalay iyadoo sheegtay ogeysiis muhiim ah kaas oo ah in cisbitaalkii lagu qarxiyay bambooyin ayna qarxiyeen falaagada caruurtaasna waxay u dhintay isla bambooyinkaasi dhimashada falsiyaasadeedka sidaa darteed gaawl waxay sheegtay inay u ciqaabi doonto dhammaan degmooyinka kale kuuriyana waa uu qiyaastay waxay arrinkaasi ula jeedo oo ah inay hadda ay fasaxayso dhammaan abeysooyinkeeda waxa uu soo galay xarunta isuga arkay in ilaaliyaashu ay hadda qaadayaan taangigii ay ku jireen dhammaan masaska marka kiro si dhuumasha ayuu gadaal kaga yimaaday waxa uuna taangigii ku dhex tuuray softi yar oo uu horay uga soo qaatay jaceylkiisii Lucy waxaana ka uriyay udgoonkeeda dhinaca iyo garoonkii dagaalka dhammaan cadowgu waxay isku dayayaan inay soo qabtaan Lucy sidaa darteed sunti ayay u isticmaashay inay hawo mareenka soo dhex mariso qaar iyaga ka mid ah ayaa sidoo kale halkii ku dhintay isla markaasi meesha oo dhami waxaa la keenay taangigii ay ku jireen dhammaan masaska dadkii oo dhamina aad bay ula yaabeen deegaankii oo dhami waxaa ka soo buuxsamay masas aad u tiro badan oo xitaa goota ku cunay gabar aad u yaara dadka halkaasi xun ugu dhintay waxaa ka mid ah Reaper oo hadda aqbalay qadarkiisa xaqiiqadii ugu dambeeyay dhammaan masaskii waxay u soo dhawaadeen inantii Lucy waxay bilaabeen inay hareereeyaan halkani waxaan ku ogaaneynaa inaysan masasku waxyeelo u geysanayn Lucy iyana waxay bilowday inay aad u heyso kiro ayaa madaxdii meesha u sheegay in heystu ay dejisay dhammaan xayawaanaadka Lucy ayaana waxay mudan tahay in loogu dhawaaqo in iyadu ay tahay mid guuleysatay markii hore hoggaamiyaha meeshan ugu sareeya waa uu deeday laakiin dadkii meesha joogay oo dhami ayaa waxay ku hadaaqeen in inantaasi ay tahay guuleystaha sidaa darteed gool ma haysato doorasho kale oo aan ahayn inay ku dhawaaqato in Lucy ay tahay hadda qofta guuleysatay daqiiqada kadib kiro waxaa loo qaaday si uu ula kulmo kaaska kaaska ayaa uu sheegay inuu isaga ahaa qofkii ka dambeeyay qofkii maradaani ku dhex tuuray fuustadii ay ka dhex buuxeen masaska tani waxay ka soo horjeedaa shuruucda markaas waxa uu ku dhawaaqay in qoyska Kuriyo aysan heli doonin wax lacag abaalmarin ah adigana ciqaab ahaan waxaa ka soo shaqayn doontaa qaybta ilaalinta degmooyinka kale kadib Kuriyo ayaa tijaabooyin caafimaad laga qaadaya waxaana lagu wargeliyay in loo diri doono degmada sideedaad laakiinse waxa uu laaluushay qabanqaabiyihii waxaana beddel ahaan loo diray inuu ka shaqeeyo degmada 12aad intii loo guda jiray safarka tareenka waxa uu aad uga naxay inuu halkaasi ku arkay saaxiibkiisii Sajanaas labadoodii waxay soo gaareen degmada 12aad wiilasha ayaana waxay marayaan nidaam toobar oo aad u adag si ay u ilaaliyaan nabadda deegaankani waana in sidoo kale ay daawadaan qof kasta oo ku biira kooxaha fallaagada qofkii ku biiran waxaa lagu hordeldelaa dadka Kiriyo ayaa ugu dambeyntii helay maalin fasaxa isagii saaxiibka ayaa waxay soo gaareen baar maxalli ah halkaasi waxa uu kula kulmay jaceylkiisii Lucy oo ka dhexeysaysa bulshada dhexdeeda habeenkaasi lama uusan kulmin maalintii xigay Kiriyo ayaa waxa uu Lucy kula kulmay meel keyn ah ugu dambeyntii iyana jaceylkeedii waa ay u qiratay waxayna qorsheynayaan inay qariyaan xiriirkooda sidaa darteed Lucy waxay u sheegtay in labadoodu ay ku kulmi doonaan haro sir ah kadib lamaanayaasha ayaa waxay ku kulmayaan haradaas iyagoo waqti fiican ku qaatay halkaasi Kiriyo waxa uu qirtay inuu doonayo inuu dib ugu laabto magaaladiisa Capitol laakiinse Lucy waa ay diiday iyadoo sheegtay in halkan aynu ka dhisan karno nolol wanaagsan dekad Kiriyo waxaa lagu wargeliyay in natiijadiisu ay tahay mid gaara waayo isagu waa mid aad wax u soo bartay
waxaan lagu wargeliyay inuu noqon doono wakiilka guud khaasatan qaybta ugu muhiimsan ee degmada labaad iyadoo waliba lagu wargeliyay inuu halkaas ka qaadan doono mushaar fiican kiriyo waa uu ka shakisan yahay waxaana markaas soo wacday walaashiisa Tigras walaashiisa waxay u sheegtay in laga saari doono guriga maadaama aysan bixin kirada guriga kiriyona waxa uu ballan qaaday inuu isaga caawin doono oo uu bixin doono lacagtaasi kadib kiriyo rabay inuu shaqadaasi galo ayaa waxa uu arkay saaxiibkiisa Sajanas oo la hadlay qeyr kamida falaagada kiriyo ayaa saaxiibkiisa u yimaaday markaas Sajanas waa waxnaaqay oo uu sheegay inuu isagu isbeddel uu rabo inuu sameeyo kiriyo waxa uu haystaa baalka gacanka yarka waana baalka codadku lagu duubo saaxiibkiisa ayuu si qarsoodi uga duubay maadaama uu ka mid noqday qulyaha falaagada kadibna warbixintaasi waxa uu diray madaxa ugu sareeya ee caasimadda ee Gwal habeen habeenada kamida baarka kiriyo waxa uu halkaas kula kulmay Sajanas iyo qaar kamida falaagada xaaladdu aad bay u kacsan tahay waayo qulyahaasi waxay wateen hub badan kiriyo ayaa hubka qabsaday si uu uga hortago cadowgani uzi ayaa soo kala dhex gashay si dagaalku u joojiyo kirona waxa uu saaxiibkiisa u sheegay inuu meeshan ka baxsado maalintii xigtay askarta ilaalada ayaa waxay baaris ku sameeyeen dhammaan degmada oo dhami intii loogu guda jiray raadintaasi kiriyo waxa uu la kulmay jacaylkiisii Lucy yana waxay rabtay inuu u sheegto inay ka tagto waddanka Banem sababta iyada qof kasta waa uu ka shakisan yahay waxaana lagu tilmaamay inay ka mid tahay qulyaha falaagada kiriyona waxa uu sidoo kale go'aansaday inuu raaco waxaynu ballameen maalintii xigtay waa berigeeda aakhirkii ciidamadii waxay gacanta ku soo dhigeen mid ka mid ah falaagadii waa Nabili kadib xoogaa yar kadibna waxaa la keenay kiro saaxiibkiisii Sajanas labadoodii waxaa la bilaabay in tiirka la geeyo oo halkaasii lagu hor daldalo dhammaan bulshada horteeda kiran ma caawin kara saaxiibkii qolkiisii ayuu dib iskaga soo laabtay waxa uuna rabaa inuu hadda uu la midoobo jacaylkiisa subaxnimadii meeshii lagu ballamay ayay yimaadeen labadoodii waxay go'aansadeen inay iskaga baxaan Banem socod aad u dheer ugu dambeyntii roob ayaa bilaabmay laakiinse nasiib wanaagsan waxay heleen qol ay kaga hoydaan roobka sagaxadda hoose ee qolkeeni kiriyo halkaas waxa uu ku arkay inay ku jiraan hubkii ay ku dagaalami jireen qulyaha falaagada isla maraanta Lucia waxay ku dhawaaqday inay bannaanka ubax ka soo qaadanayso muddo saacada ayaa ka soo wareegatay ilaa haddeerna ma aysan soo laaban kiriyo ayaa bilaabay inuu keento ka dhexbaaday goobo isagoo wata qorigiisii laakiinse ilaa haddeer ma uusan arkeen waxa uu arkay shandadeedii markuu qaadayba isla markiiba mas ayaa qaniinay kiriyo aad buu uga xanaaqay waxa uuna bilaabay inuu hareeraha ka fiiriyo Lucy laakiinse ilaa haddeer ma uusan arkin waxa kaliya oo uu arkay waa jijinteeda ugu dambeyntii markuu waayay meel ay aaday waxa uu dib iskaga soo laabtay xaruntiisa daqiiqada kadibna kiriyo waxa uu isku diyaariyay in loo wareejiyo degmada labaad laakiinse taliya ayaa waxa uu u sheegay inuu dhacay isbeddel qorsheysan waxaana hadda loo diri doonaa caasimadu ka yimaada ee Capitol maadaama uu booska helay jaamacadda hadiyad ahaan ay uga timaaday waalidiintii Sajanas markuu kiro yimaaday magaalada Capitol isla markiiba waxa uu la kulmay in xaaladda qoyskiisii ay fiican tahay ayeydiisu waxay ahayd mid qurux badan kadibna waxa uu aadayaa si uu ula soo kulmo kaaska kaaska ayuu u keenayaa dhammaan cadeymihii saaxiibkiisii Sajanas kaaska ayaa markaa runta u bidhaamiyay waxa uuna u sheegay dhammaan ciyaarahan la ciyaaraya waxaa sameeyey saaxiibkaygii ugu dhow saaxiibkaasna cid kale ma ahayn ee waxa uu ahaa adiga aabbaha laakiinse halkani waxaa la inoo bidhaaminayaa in ninkani uu noqday mid ka xaday fikradahaasi kaaskaas ayaa sidoo kale ku ogaaneyna inuu ka dambeeyey dilka Lucia waayo waxa uu sheegay in ilaa haddeer aan la helin jirkeeda markaa qofna ma oga inay badbaaday in kale kadib kiriyo oo murugaysan ayaa waxa uu bilaabay inuu meesha ka baxo kaaska ayaana bilaabay inuu cabitaankiisi iska cabo laakiinse halkani waxaan ogaaneynaa in cabitaankii lagu sumeeyey halkii ayuuna ku baktiyay ugu dambeyntii waxa uu yimaaday dhex bartamaha abo meesha ugu caansan ee magaalada Banem halkan ayuu muuqaal ku dhamaaday koobii magaca dhamaadka waan ku maasantahay la jaanqaadkaaga inshaallah aan ku arko muuqaalkankiisa gelaha idinkii mahadsanideen.